سؤالش بيدا وحلاله هاي 3 sec x minus 2 radical 3 equal 3 تاسان حالين دونا ونسو قوري دونا حال كان عمكسو قورينا مركا وحلاله هاي سؤالش و b و page number صدن يتضبو سؤالش افرادي كسي تاه 3 ايا قرن sec ايا قرن x minus 2 radical 3 equal 3 ايا قرن سؤالشان عمكشقينينا مركا سيالو شقينا مركا 3 sec x ان سو دجينو equal ان لينا 3 دان سو قاد كان وريجي plus 2 radical 3 ايان لينا مركا سوان لينا انتو حان قيبينينا 3 انتو حان قيبينينا 3 sec x ايان لينا وحي كل ميتا 3 plus 2 radical 3 over 3 ايان لينا x او باهانا انك x equal sec inverse ايان لينا بلان فورينا 3 plus 2 radical 3 over 3 ayaan leena so sec kuma jirto calculator ka maxaa sameeyayna cos aan ka dhigeyna waxaan leenahay cos inverse mar hadii cos a ka intid waxaan way isdaba gidinayaan kor waxa aadays 3 hoosna waxa imaanays 3 plus 2 radical 3 inta markay tahay calculator ka furuneysa calculator ka marka radian ahaan soo dalbeysa radian ahaan ayaa soo dalbeysa fiiri halkan waxa taabaneysa mood marka mar saddexaad mar afraad radian ku wakana number 2 ayuu ku jiraa number 2 das ayaa riixaysa sidaas ay radian kugu dalbanta markaas waxa taabaneysa shift cos ayaa taabaneysa inverse ayaa taabaneysa intaana gelinaysa waxa soo baxay marka jawaabta x waxa ka soo baxday calculator 1.0882 ayaa soo baxday su'aashaas markay soo baxdo markaas waxa leedahay cos goorme balaas naqata laba mar waaxda koowaad waa haysata iyo واحد أفراد واحد أفراد سين كويلينا جواب تاميشا نوقرن وأباهانا واحد كواد واحد واحد أفراد سين كويلينا واحد أفراد وحن كويلينا جواب تان صواب بحضي 1.0882 أيام وحن كودارينا 2 باي أيام كودارينا إلين 2 باي وحواي لو بو سدح بقول إلي حدن واحد مينس واحد سدحات جواب تان صواب بحيس مركي انتان لسكو دار وحين نغنيسا 7 بوينت وحا صواب بحي 7.3714 marka jawaabiga maxay noqonayaan marka laba jawaabood ay noqonayaan solution key wuxuu noqonayaa 1.0882, 7.3714 labada jawaabood waa kuwa labadan jawaabood ayaa la yiri su'aashaas ayadana meeshaas aan kaga baxayaa